qaar kamida hoggaan dhaqmeedka wax garadka dhalinyarada haweenka aqoonyahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa kulan lagu taageeray hoggaanka sare ee siyaasadda gobollada waqooyi gaar ahaan ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kuwaasi oo ku qanacsan habka uu ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ka qaatay hore u socodka arrimaha doorashada iyo inuu siiyay matalaad dhab ah shacabka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho waa kuwan wax garadkii suldaanadii dhalinyaradii iyo dadkii kala duunaa ee goobtan ku sugnaa oo sheegay in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu yahay hoggaankooda kaasi oo ay wada taageersan yihiin isla markaana uu qabtay waxyaabo badan xildhibaan la doortay xilku magac ka siman oo qof xasaanad la jira wax sallaa xishaayo xilka lagu ammaantaa xeeleera garan kara maxasti iyo maskiinti iyo xoogsatada dabadata xogta shacabku oo roo xildhibaan ka bixin kara xaaladaha waxbarasho iyo xagga caafimaadka ee xildhibaanka garan kara amniga iyo xuduudaha xoojin karana qaranku xaaladaha u guurgala inta xaakim ka baray xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo waxaan soo xaqiijisay axaafka taageerada ayaan lagu talax tagin waxa weeyaan taariikh waa qormaysa taariikh ayaa qormaysa awr waliba sabankii buu dhaaminayaa waxa weeyaan mas-uuliyiinta qaranka marka aynu inoogu taageerno ayay wax ka goyn karaan qaranka ay inoogu jiraan aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaa la isugu yimaan u malaynayaa dee maanta inaynu taageerno madaxdeenna halkan ku qoran ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar bixii iyo maxay ahayd dhabaanta inaynu taageerno waxaa la isugu yimaaday waan taageersanahay madaxda mar walba waan taageersanahay waxaa leenahay guuleysta hor socda waxaanu nahay shan beelood oo isu yimi beesha aanu ka soo jeedno oo dir waxa noo metela madaxda iyada oo noogu sarraya waxa weeye Mahdi waa sawirka iga dambeeya waa Mahdi Guuleed waxa aanu isagu goyna nooma go'do mana qaadanayno Muqdisho waan joogay ma arag tiim noocaas dadkuna tiim bay wax ku gooyaan tafaraaro ciidan waxba kuma noqoto saddexdaa dhadhaar haddaynu saddex kale ku darnana wuxuunba inoo kordhiya haddayn laakiin saddexdaa aynu cagta qabanno waxa hubaala inaan waxba inoo suurtoobahayn waa la qaldami karaa oo qadaf iyo shaqo marka la helo waa la isqoonsanayaa waxbaa qaldami kara laakiin hadiyo jeer waxa fiican in qofkii loo saxo si asluubaysan oo dhaqankeenna ah oo diinteenu sheegayso in loo jaray innagu meeshan marti kuma nihina innagaa mudanayaalka waxaan hadda la soo sameeyey aynu joognana innagaa soo samaynay xataan hadda la joogo cartay raa ka keennay sidaan maxamed sidaan cabdiqaadir baa soo sameeyey tii horena innagaa keensanay waxa weeye marka lama kala laha meeshan hadday cid mudnaan leedahay mudnaanta innagaa iska leh waxba yaan goryo khaaqda laydiin sheeginiyo koonfuriyo meesha yari la sidiinayo midda kale waxa weeye nuxnuxud way badan tahay beryahan haddii aynu nahay dadka waqooyi innagu liidashiib baynu leenahay liidashiibkeennu waa kaa waa Qadar Mahdi Maxamed Guuleed arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu si rasmi ah u aaday doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo xubnaha ku matalaya golaha shacabka gobollada waqooyi ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee lagu doortay magaalada Muqdisho isla markaana bilaaba doorashooyinka Safiya Ismaan Abdulla Shabeela TV